marka hore waxaan salaamay umada Soomaali Malkasta ay joogto si qasatan dadka degan degmada Aadan Yawaal iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay salaamu alaykum raxmatullaahi barakaatu intaas kadib aniga waxaan kamid ahaa dadka la socday ama kamid ahaa wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamid ahaa maanta soo gaarnay sida loogu xoreeyay qawaarishta degmada Aadan Yawaal iyo nawaaxigeeda waa markii labaad aan soo booqdo aan imaado wafdigaas aan kamid ahay meeshaan waxaa taa xildhibaanka degmadan iyo deegaanada hoostaga dhibaatooyin kala duwan oo kooxda qawaarishta al-shabaab ku reebeen ayaana jira muxuu yahay qorshahaada ku aadan dadkaas waa sax runtaa waaye degmada Aadan Yawaal iyo nawaaxigeeda 15 sano muddo ah waxaa kor deganaa nimanka qawaarishta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ama cadowga diinta Islaamka ah dhibaato badan ay u geysteen sida hadda dadka deegaanka ay ka dhawaajiyeen waxbarasho meesha ay ka jirin xataa dugsiyadii qur-aanka aan meesha aanay ka jirin marka anay shaqsiyan marka hore aan imid waxaan arkay waxyaalihii daruuriga ahaa loo baahnaa degmada Aadan Yawaal oo uu ka mid yahay isbitaalkii iyo iskuulkii isbitaalkii shaqo qabtay oo marka shaqooyinka ugu daruuri ahaa loogu baahnaan ka sameeyey haddana dayactirku waa dhamaystiri doonaa shaqsi ahaan saas sheegtaan deegaankana kasoo jeedaa oo aan ku abtirsadaa aan deegaan doorashadeena halkan ay tahay marka sidoo kale deegaanada nawaaxigan insha allah wixii loogu baahdo waa sameynaa ceelal laga dhawaajiyo in loo baahan yahay hadda macalinka iskuulka Aadan Yawaal aan arko buugaag waxba u baahan yahay oo ilmihii loogu dhigi lahaa qalimaan wax saasoo kale inaa ka saacida haddoo aan balan qaaday isla maanta guddoonsiina hadduu ilaahay raado balanqaadkan sameeyey iskoolkan waa dhisi doona injineera soo dira biidnillaahi kariim xildhibaane waxaan tegey dhawaan warbaahinta qaranka waxa ay booqatay tuulooyin adigu aad xildhibaankooda hoose tahay tuulooyinka ceelmuluq boosareeri boose cadoon iyo ceelmuluq oo adigu baarlamaanka soomaaliya ku matashay tuulooyinkaas waxaa ka jirta abaar aada u baahsan oo biyo la-aana biyaha ceelashaas waa biyo qaraar sidoo kaleeto hooyada ka umushaahiya waxaa loo qaadaa masaafo aada u dheer cunuga ku dhalanaya fooshaas marar qaar waxaa dhashaa iyadoo 200 kilomitr ka badan loo sii wado inay dhex ku dhimato dadkaas maadaama aad matashid maxay tahay aragtiyaada ku aadan aad u samaysid hooyaday dhallaanka iyo ceelasha biya waa mahadsan tahay cismaan mar labaad xaqiiqdii intaas madaxweynaha hadda waa ka dhawaajiyey oo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaajiyey magaalada Rome kiraalkan waxay ra magaalada marka hal bir lagu ma dhisin hal bir wax dhan lagu ma sameyn karo laakiin waxaan isku dayaa biidnillaah kariim in si mar si tartiib ah in loo sameeyo hadda wax ugu muhiimsan ugu dara dadku waa biyaha meelana biyihi ka jira nolol kama jirto marka biyahaasaan ceelashaan insha allah biidnillaahi kariim ceelo aan u qodi doonaa hadduu ilaahay raado iyo deegaanada si ay u kala mudan yihiin loo sameyn doonaa oo wada mudan yihiin deegaanada xaqiiqada dhammaantood haddana midka ugu darnaan sameynayna biidnillaah kariim misuu dhaqsaa badan qorshaadu ku jirta inaad booqoto tuulooyinka haa xaqiiqda ku jirta waa booqan doona hadda safarka madaxweynaha la socdaa laakiin mar aan imaan doona dhulkan soo mara ilaayo deegaankan ilaayo meel ka fogna waa gaari doona insha allah hadduu ilaahay raado ugu dambeyn wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya ahaa jirtay hadda dalka waxa ku socda howlgalo lagu baacsanay kooxda qawaarinta al-shabaab rajadaada maxay tahay in soomaaliya ay kooxdooda kooxays qawaarinta rajadeeda xaqiiqda 100% waaye doorkan bilowdo muddo sanad ka yare waa dareemi kartaa nimanka qawaarishta jafka loo geystay iyo sida awooddooda loo wiiqiyey marka waxaa halka ammaan u dirayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo xaqiiqdii iyo mucaawisleyda la yidhaahda ama ciidamada deegaanka meel kastoo la tago oo xaqiiqda ciidamada qaranka garab istaagay marka dadka deegaanka meel kastoo ku nool yihiin isbishaal deegaankan Hirshabeelle waxaan leeyahay ciidamada sidaad horo ula dagaalanteen ama dagaalka kasoo bilaawdeen Hiiraan ha loo dhammaystiro ha loo gaarsiiyo Galmudug marka Galmudug Hirshabeelle laga saarna markaas waxaa loo gudbaa Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka oo ama Jubbaland insha allah biidnillaah kariim dagaalka dadka Soomaaliyeed way la socdaan muddo dhowr bilaa lagu saaro haddana madaxweynaha uu halkan u joogo in qaybtii labaad ee dardargelinta dagaalka in meesha laga sii bilaabo biidnillaah kariim